bimiaahiamaan axiim asalaamu calaykum wraxmatullaahi wabarakaatu waa nabada dhegeystiyaal dhammaantiinba meel kasta oo aada joogtaan kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee radio hargeysa wamintanoo kale aan idiisoo gudbino

wan gartay markaad eegto dhararkiisu intuu gaaro iyo xiidadis nta hka hoo galaan orta geedkaas markuu ugu dheer yahay wuxuu gaarhaa ilaa mitir iyo labaatan buu gaarhaa l lae hoosu ka fida oo aagta hoos iska tarmia baalda caro kal yeeshaa akwaa ka tarma lakinse waxaa xusid mudan geed cusub oo inagu soo kordhay actuall ma cusba waxanu odhan karnaa ilaa iba geedkaas wa inala joogay raa xiggaas waxaa ladhadaa dhegweyn baalaydhadaa xiggaas waxa eye waa geed ka yimi asal ahaan koonfurta america ka yimi dabeedna ku faafay dhulka kulaalayaasha e maragta aduunka tusaaaaa waxan soo aadan karnaa ageewaa xigan dhaadheer ee caleynta waaweyn ee dhegaha waaweyn islamarkaana usha dheer bixiya maraa lyaa ma ayaa tanzania marki u germal ku gumasan ira la keenay kenya ayaa la keenay daleen lakn ayuu ingiriisku keenay n siba buurta gacan libaax iyo go'da labada go-ood ayuu halkaasuu keenay asalahaan wuxuu ingiriiska u keenay markaa in uu u adeegsado in lagu joojiyo magaranasa ciid guurka lagu joojiyo markaa n koley geedkaas ayaa m lakinse imika waxaad arkaysaa inuu meelo badan oo dalka kusii tarmayo oo imika mla waaalo oo kale waa u ka baxaa allay baday meelo badan lakinse mesha ugu badan yahay waxa wee waa aradaskooda ata mkaa marka la barbar dhigo xigii hore ee xerao dhaladkhaa iyo kan cusub ad sheegta in ooi wadanka u soo galay mxay ku kala duwniiin wxay ku kala duwan yihiin horta xagga waxtarka xigan cusub ama xigan dhegweynti dhakso u bixi ogi marka hore waxa wey mudo badan baa la manafacadsanaya waxa laga yaaba todoba ilaa toban sanadood inuu geedkaasi noolaado waxaee ul dheer bu biinya ushaa dheer mra markuubiiyo u bixiyo dabeeto geedkaasi markaa wu tabargabaya maraa lakinse qaar kale hoostiisa ka baxaya marka geek waxa laydhahdaa tariiba ilaa aba bool ama ilaa aba boqol iyo conton dhegood ayuu saara markaa kenu waawe waa gaabis weye magara aga inkastuu kena qudhiisu xigiisu aad u wanaagsan yahay hadana lakinsewaa aimarka a kasoowax soo saar badan yahay xigan cusub wta marka haddii aad xogbel laga siiso cimilada carada iyo jooga ugu haboon ku bixi karo geedkaasi iyo waliba siyaabaha loo tarmin karo ama looga faidaysan karo waxa tahay geedkan uh, uh, runtii uh, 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 um, uh, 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 o ae orta cmiladu ku bax awaa hdhulka aleyl am aleylkamra waa geed awood uleh inuu ka baxo cimiladeena oo markaas mxaga herkulk oo kale ila ceeugu yaraana c

ma garanaysaa marka dambe markay dhulka u dhacdo geed noqonaya siirhkiisana waa laga tarmin karaa wa arta markaa balaababka loga fadsan karo xiga damben orta xigan dambe en waxaa weye horta marka ugu horeysa faa'iidooyinkiisa inaynu ka hadallo weye faa'idooyinkiisa waxaynu oran karna marka ugu horeysa arinta ugu muhiimsan ee loo adeegsadaa aduunka waxa weye in lagu joojiyo ciidguurka oo markaas maaragtay waxa weeye hadii ad mos samaynayso moskii waad ku adkaynaysaa moski waxa laga yaaba inay bihi ka jabiyan waxa kaloo loo adegsaa in lagu calaamadiyo ijaarada beeraho kale lagu kala calaamadiyo o marka wuxu noqonaya dayr nool buu noqonaya ama ood nool buu noqonaya

d imika halkan o kale grigana stuudigana jogn o kle a asoundbroofin ba lgu smy mn wxa e si an an u samaynin h dhawaaq نoqod inanu samaynin aa markaa dismaasho kale aad ba lo gasaa a xitaa babuurta kaaliga ah waa la yhaa babrta ia

xigaa hore waxa la sheegaa maxaanku idaahdaa kun yo sideed boqol iyo sadeio sagaaankii ayaa ingriisku isku day aa boqol iyo labatansanadood inka horesa ayuu igrisku isu dayay inuu xigaas <muchas> shirkad baa timi dalkeena somaliland weliba waxa degtay adhe meeha lee mandhera lra degeen markaa waxa ay markaa ka shaqaynayeen inay xigaas <muchas>

si uh, wax k oola looga adeegsada we wa waa -la labada goood goda weyn iyo go'da yar w waa halkii aslahaan u ku soo horeyey xig w Uh, guudahaan orta xoog uh, buu ga baxaa markaa dumarku inta badan waa adeegsadaan ina aka ka sameyaan waa dooxo wedooxo incaw ka baxo mara olada casa mar guraaa akaa ka iba hrg adaagti xiga ugu badanee lagu haya waaga ken aaga keearka waaanu ha-ada kandalihdahaan aanu samana inaanu tababarro u samayno dumarka in anu qiimo gelin ku samayno oo anay ku koobnaanu waxtarkaasi ama ay la adeegsanaya xarkaha lasoo hayo une inay waxyaaba kale la laga samayn karo marka waxan ku tababarnay inay shandadaho kale ka sameyaan iyo waxyaaba kale kasameyan <usur> <usur> wata dada axa swaydiin karayaan iنgriisku waaga u gurayay xiga de xroo dhaladka ee dalkeena mxu kflaya de xaeye

kamay marnayn kudhooda inay maratay daraasad bay sameyen waxa yidhadeen maala xigga asal ahaan xerudhaladka ee somaliland ama dhulka soomalida ka baxa waa la tayo hadaanu kaba tayo saraynin weliba xaskusha noc kamid a xigga ayaa aada usii tayo wanaagsanaadetaal weli waxaad dhegeysansaan ad la socotaan banaamika deganka ee radio hargeysa todobaadkan aanu kaga hadlayno waxtarka iyo faaidooyinka geedka xiga axmed ibrahim cawaale aya banamika martinogu a

geedku runtii waa saad sheegtay faa'idooyinkaa badan waa leeyahay saameyn deegaanna wuu leeyahay in kastoo saameyntaas la xakameyn karo waxa weye hadii geedka la adeegsan waayo waadogtao geeda gunt a tama iagea a bulhooyikas aa kasoo hadlayaaa gooodo kale de si joogta abay uga goostaa xiga uga sameyan xako marka bahalki waa la kontrolay laakis adii la controlwaayobahal wuu fidaya

wa si wanaagsan mel aadbaad u mahadsan tahay geedka horta waxaa weye abqaalkiisa waxaa marka ugu horeysa gunta waad ka abqaali kartaa oo waxa wee kuwa xididka dhinaciisa kasoo baxa waa laga abqaali karaa laamihiisanama u shan dheerina laamaha ay bixiso waxaa jirta qaybo marka ay dhulka u dhacaan hadii ay ciid wanaagsan helaan ama dhulka lagu taago bixi kara marka labadaba loo adeegsan kara lakinse wa marka ugu horesawaa in eh, meel ma garanasa eh, lagu kobciyo intaan markaaba dhulka lagu taagin eh, kuwa eh, ge agsare kasoo dhacao kale xiliga ugu haboon ee la tarmin karaana waae waa roobka horti intaana e roobabku bilaabmin ayaa aya la tarmin karaa isida loola bixi kra orta laba sayood weyo mid wa qaabkeenii dhaqanka ahaa ee soomaliyed xiggeen caadigahab adeegsan jirnay inta md dhagaxo kale lagu garaaco lagu tumo dabeedna ma aabkaas ay dumarkeenu u adeegsan jireen lakinse waxa jira adunyada imaama mashine yar yar oo o oo ka saara ma garaneysa xub xuub ka saaro dambeedna markaas markaa fiberekii ama gankiioo kale ku soo haraya markaa mashina de waaweyn mashine yar yar oo de markaas la adeegsan karo

waanu ururin jirnay waa la mari jiray waa la mari jiray dabeetana isagoo waslad wasladu maran ayaa marka dambe laga soo han jiray xarko xarkahaasi laba laba laagood oo laysku maro mar saddex baa laga dhigi jiray awrtaa hogaan looga dhigi jiray wadanka oo dhan deeb baa lagu xuxilin jiray mar xarkaha qurxinta ee dhiilaha casaan iyo cadaan baa laisugu dari jirayoo rinti baa la marin jirayo dhiilaha iyo

an u noqon karaa mashruuc oo kale haddii ay sameeyaan iskutad dadku ama deegaamadaasi oo ay soo saaraan xarkoo kale inloo hela suuqiya <laughs> ayaa iman karaysoo laga <laughs> maarmo xarkaan kale ka imanaayo dibada wa taa su-aasha kale weydiiaa waxaa weeyaan walow aan waan ogahay farqiga udhexeeyaa geeda rasaa iyo geedka sigaa bal haddaynu halkaano dadka u yaro suciyo wa taa iyok aad baad umahadsan tahay horta runtii horta waxaa weye haddaan ka hadlo fursadaha maragtay geedkan uu yeelan karo in laga sameye dhaqaale waa aad bay u badan tahay haddii la beero manihii suuq loo waaya maayo waxaad ka dhawaajisay ma garanaysaa in suuq loogu raadiyo waxawee aduunka maanta waxaa lasoo saaraa ilaa un oo tan oo xiga dalka ugu weyn soo saa waa daka brazil ai tanzania k xigta kinya ku xigta modagaskar shiinaha dalalkaasasoo saaa maa kinya oo kale beero waaweynoo anguwan booday mark aamashruuca darasaynayy markaa wxaan booay ber ay ku yaalaan o milyan oo geed oo xigi ay ku yaalaan oo sida loo نidaamiaaad garanaynin adyaabaysid kbaa la sameyey abe loigreh marka wxaey waxa kaloo la helya n beereley yaryaro magaranaysa beerahooda ku beerta oo markaas maal ama deyrkay ku sameyaan ama waxaweye dhulkan ay magaranasaa beeranayaan oo waxaweye waxba is yeelimaayan dalagii baa lagu dhex beeri karaa inta aanu geedku magaranasaa aanu aad u weynaanin oo labada safafba loo samaynayamarkaas fursadahas orta way jiraan oo waxaw waynu u baahannahay inaynu ka faa'idaysano

geedhaa geedkani haddaa waxa weye si fiican buu u qabatimay dhulkeenna waayo dad badan iminka waxay uga faaidaystaan inay daer nool ama maala alkey ood soo goyn lahaayeen ay ku ootaan maaragtay ama ku calaamadsadaan iyo jaarkoodii ku calaamadsadaan

geaa maya ge tinko kale waa laga samayn karaa lakinse geedkan a adegigiisa ugu badanwa arkaha w abulshooyinka kale e hadii maa aynu sibarbar dhigno waae faa'idooyin agga caafimaadka qudhooda waa loo adeegsadaa maaa nabaradoo kale oyaankiiso kale ama dhecaankiiso kale

hahey waa laga deyi karaa furshaanta waa lagu cabayn karaa o de waxa weya leaf kaasha waa noqon karaa waxyaabaha kalee de hadda laga sameyana waaba iminka suuqa soo galay waxa kamida iminka shandada laga sameyo o

arinta bacda u sheegay maiyo dhabatadeedii nogu hayso iyo xitaa dumarkii in badan soo iibsanayo maaraaysaa xarkahan bacda ah runtii haddaynu tarikhda dub gu noqonno u y ayotodobaatanayadii markii waxyaabaan

wxa wey marka u mudkr nod mrku uha dheer ha dheer markuu bxiyo markaas usha haddii la goosto gekas markaa waa cimrigiisu gaaray arkaa qaar kalen ba hostiisa ka baxaya waasaa sheegea ilaa aba bool iyo conton dhegood ayuu bixin karaa o dee laga faadn kra haddii laga faa'daysanayo

maaamarkneeg noa egeeka i dhalada wadae ku naaanoiyo kan kale dhiwanta soo galay labada marka laga tago noocyo kalemleeyah aduunhaan h xigu waa bada ya noocan anu ka hadlan dalka soo galay dhegweynta waalaaa ilaa laba bool iyo konton nooc buu leyaaainegeegcan soogalawaa anw oo inta badan oo eeao makaan kha wa tahay gabagabadii ee barnaamijka degaanka inaga waxad kusii sakeynaa maxaynu ohan karnaa fuamda fursadaha wadan ahaan enoo bannaan

fursadahaasoo dham way inoo yaalaan aduun weynaha m statistic waxay sheegayaan in baahida loo qaba geedkan xigii mmaxarkhiis ama fiberkiis ina maalinba malinta ka dambays sii badanayso waayo dadku waxay soo fahmayaan deegaankii iyo ilaalintiisii bacahan iyo wde dhibaatod waa la fahmayam waa la garan karam marka fursaduhu aad bay u badan yihiin وطهي دي سيالات بمهسن يهي إحمد إبراهيم عوالي وطدوات كان مرتقوها برامج كديغان كا إرهيو هرقيسة وإنه كهل لي نيفا يدوين كي وحتر جيت كحجة برامج كواحة فرسمية محمد شامع إيقال تشرمال سوصاليس دي سوچينة برامج كنواني عبد عسيس عيديد علمية تن إيه كلان تدن به إنت تطدوات كا سوصع دكو كل مدونة نبت <applause>